بيل كمدة بيلها ديجا قبل كمودو قايا شركة نوي قوة تشان ايين ايو هودا يو دونيستا حبينتا حلمان مي بارلمان كدولد فدرال كصوماليا وعيكو يشين هال كانو امقالدة قال كعي حرنتا قبل كمودو شركة ايا واحا كسو قيب قلي نبادو ندا هاوينكا دان ايرادا وحقارد كي يوغا عصتادا بيشا نبادو ندي وحقارد كي يهوينكي شركة كسو قيب قلي ايا اوغو هورين شركة هادا لك جيدي بيشانو وحي دونيسا سنت كينا هشو labada xubnaha Cumar Maxamuud mid kamida ee aqalka hoose ee Cumar Maxamuud hagar naqsado cadaalad iyo midnimo iyo walaaltinimo iyo yoodo wax kala jeedinin ba u fiican oo dan ku ah beesh waxay si buuxda uga mid tahay beesh Cumar Maxamuud xaqeeda inay ku leedahay waxaan umaynayaa markaa markan hadaan taaganahay waa markii sanaad aba lixaad hadaan khaldareen way isu soo taagto beesha xubinta xildhibaan ee ama Puntland ama dowladda federaalka ee beesha xubin raxmad ay leedahay beesha kulamadeeda waxay ku go'aansatay ku soo gabagabeysay inay maanta xaq u leedahay cadaalad u leedahay uradnimo u leedahay samir iyo kalsooni u leedahay inay soo xubinta xildhibaan ee sanadka waxaan codsanaynaa beesha Cumar Maxamuud si cod dheer ugu codsanaynaa oo xushmad leh curtinimo leh oo ehelnimo leh in la siiyo xubinta xildhibaannimada dawladda federaalka aqalka hoose beesha Cumar Maxamuud waxaan dhahaynaa markaa xaq baan u leenahay xaq ayaanu u leenahay hawshaas ama xildhibaannada sanadkan insha Allah waxaan dhahaynaa markaa oo baaq dheer u soo jeedinaynaa walaalahayo in hawshaan lagu ixtiraamo oo wax weeyaan meesha ay mudnayd la mariyo maxaa yeelay Cumar Maxamuud cadaalad baa wax deeqda horeyna ballanqaad baa loo sameeyay haddana ay in laga dhameeyo ayaan rajaynaynaa insha Allah taanu nahay Cumar Maxamuud waxbaan wada leenahay waxba ma kala lihiin marka nin waliba wuxuu xaq u leeyahay in loo filo helana waa shay muhiim ah waxaa marka xun ninka aan ogeyn walaalkii wuxuu u yahay isaguna wax isla jecel waxaan ka midaysannahay haddaan diba jirro iyo haddaan dal joognaba kursigii aanu xaqa u lahayn oo dhowrka jeer nalaga hororay inaan helo Cumar Maxamuud mid baan leeyahay Cumar Maxamuud oo xubintaas federaalka weyn raadinaynaa in nala raadiyaan idin leenahay isimada sharafta leh oo hogaaminaya Islaam Bashiir Islaam Abdulle Islaam Faarax iyaguna isnimadaas oo dhan waxaynu leenahay islaanka hogaaminayo Ibraahim Cumar Baahidiis waad aragtaan dhowr jeer oo horena waydiin baadeen waydiin weydiisteen haatanna weli way u taagan yihiin waa dhaweyd oo ugu dambeysayna goobtan aynu ka sheegnay inaynu u baahanahay xubintaas hadii xariggeenu noqon lahaa iyada laftigeeda waxaa jirtay inaynu ku dhex weydiisanay guriga islaanka inay xubintan baarlamaanka federaalka ee iman doonta iyaguna xarig ahaan nooga tanaasulaan waxaan rajaynayaa marka idina aad garan kartaan baahida haddii ay soo noqnoqoto ehelkiinana ay mar walba iyagu idin tanaasulaan Cumar Maxamuud waxaan idin karabnaa sanadkan inaad tanaasushaan gabagabadii shirka ayaa warmurtiyeed ka soo baxay beeshu warbaahinta ay la wadaagtay kow 2019kii beesha Ibraahim Cumar waxay isu taagtay matalada xildhibaanka Puntland waana lagu qadiyay lambar 2 2012kii beesha Ibraahim Cumar waxay raadisay mataladii federaalka ee dawladda Soomaaliyeed iyana waa lagu qadshay 2014kii beesha Ibraahim Cumar waxay isu soo taagtay oo walaalahood weydiisteen matalada Puntland ayay isu soo taageen waana ku qadeen 2016kii beesha Ibraahim Cumar waxay isu soo taagtay mataladii dawladda federaalka ahaa mar labaad waana lagu qadiyay nambar 5 2019kii
بيش إبراهيم عمر وحي مر صدح سوسو تاجين رادين تحل بانكا قالها شعبك بنتلان وأنا الوقدي وحي بيش إبراهيم عمر ولا له ذاك لا عمر محمود وجب باقيان مر لبعض يا مر صدحاد إن عدالة لهلو مدنما لهلو ولا التنمية تحقرين لهلو بلشادة لحذي ده تاس أوه قان كيذا إيو مارت مسؤولية ده وقصر رئيسانا إسامادة إيو نبادون ندو أي مارت هرمود كيهين أدو قادر واشيطون وربانت اس بي سي قال كايو أبك دهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة دهب شيل دهب بلاس أو كوف لدينا يا إسلام مركز لك هو كوبية بمن ببهيها أديك إيه دهب دهب بي إلى دقيقة شركة دو سنتر مركز تي مركز طبعا كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس